هذا الكسر هذا مركز برنامج كارمات وحن كسر لنا هي يطلع كوميدي سنتر أو كي على داتان ما على ساعة واشنطن وحمرتنا هو أن لجوا برنامج نقل قيف قلي حتى مردرة أو قابس ما على سير سيارة هي كوميدي سورس وحير الله سو هذا يا حمد محمد أيضا الله شقي سكون كريس ما على لقى صدر تقبل كان من على بدينا كسر هذا برنامج كارمات كهل لأنه حويان كان تربية على تسمية أما قابس سدي لوجان لحقت ضد كسر بلوتيكا مركا محيدي بحيدي الدواني السنة أما برامشان أنتو سعودي وربحين تر الحمد لله هرت ماتي مشروع عن وربحين تر ماتي عقوسة بسنة سيارة البوت عودين تر أنه وحنا وح مهم ولا شيء الحمد لله نجوك كان قشوه من فميلا جاب الليش خيسا ناكتو سفع النوع عاوسة الحمد لله ماتي نقول لي وح على شيء وح على تساعد تكو أو يعني كوميونيتي يعني إيميجرانت ريفيجي جمارك الصومالي ده إثيوبيانك فيتناميز كسيدة إيمان لاين أو عظيم لاين مركز الصومالي وحكي كلام تعلمت كوات صدر بحد كم مقاطع ذاتي عدين عم ترن لترن أي صح مركز وكارت ووحي مركز يقول كذا ورب حنا عاد سكر الصومالي نبرونج هيك كده شو سو كل مقاطع ذي وكم كريس الله شغلت ورب حنا عنو كلو تعيش هذا وهاو وهاو ريبورت في عنا نرجعني إن الصومالي ده نمبر ون هلين إجلين إن يدي although this report is really good, there's also a lot of work that still needs to be done. So how I am, I'm ku farxay, but it also reminds me that you know, wali shaqo badan baan noqotay, waana adan Soomaalina haynaan isku dayno even harder in aan markay voting kana qoto markay noqoto school board ka iyo waxa you know ciyaalkeena u baahan yihiin in our community needs is markay election kana qoto in aan you know soo baxna aan ballotidaas elino I've seen a lot of times where you know I bad ba garaacaysa waxa la qilay ballot giba garnay meeshay taalo you know so waxa way as a community nan ka digano waxa voting ka in itself in it that is very important and part of our daily lives you know صح aad baa u baxsantaa xamdi hadana warbixinta noocaan oo kala sidigan uu ku cuntaa soomaa oo fiican inay ogaadaan dadka oo codanaya mo sax inay u jeedaan exactly oo fiican yahay kullay anagana ina inclusive noqon sax community gana immigrant and refugee way ku badan yihiin ayagana soomaa soomaalida kaliya ma aha kuwa kala Vietnamese oo joogan Ethiopian so kulligood waa in la caawiyo codaynta waa inay ka qayb galaan sax kullay dadkan wax yar weeliitaan waa sida walaashan xamdi sheegtay waa inay ayaga soo baxaan ay vote kareeyaan kus hadhow anagu waxaan nahay dad oo hadhow yaani daa waxaan iyo waxaan lagu suugay laakiin waqtigii la rabay inaan codeyno ayaa maqan waa maqan dadka arkayseen xamdi iyo waayo dadka oo community leaders oo caawinaya laakiin waqtigii anaga loo baxna ayaa maqan waa ka maqan saas oo kale kuwila ayaa business ayaa wali waa dadka noocaas kale soo wajahday oo laga rawaayn laga saaray laga caawiyay hadii aan sheego congressman Camilla tan xamdi uu shaqeeyo waa qofkii 9/11 markuu dhacay hate free zone wana markii markii dhacay waa qofkii na caawisay Had travel ban one of the first, you know, elected officials or congressmen or tagay at a borka or you know, dadki diyaaradaha lagu celinayo lagu celinay their home country magalayaasha ka imaadeen joojisay ku dhacday you know maaha waxaan wax dhici karta very un-American and unethical anyway wax saas camal dhacaan so you know waxay tahay she's a champion for these issues for sure kulli caawo dhan waxaan hadli karnaa maanta waxaan hadli karnaa laakiin barnaamijkan maanta waxa weeyaan oo mid gaaban oo kaga hadlayno oo maxaan filayna mustaqbalka so insha Allah kulli warbixintan waxa fiican dadka in oo yacni helaan waxa laga heli karaa siaro.gov/or laga heli karaa siaro vote dhaha waxa jirmido East African ah Vietnamese iyo kuwo kale insha Allah soo warbixintan qofkii akhrisan rabo diyaar u yahay sax maxaa kaloo ku darlay adna xamd And I think it's a very important report, Wyatt. You know, report information. But then, you know, number one, I think a lot of elected officials that istimali dona, or you know, they'll use this report to better
engage our immigrant and refugee communities. So it was an incredible report. وحن تعلان لحن إن أركوني هذانا 2018 كلو سنة عملاء سمايا. And أدي أردت more information. مدك لنا dadka expertiga nala hadlay oo la codayntina muhiim tahay in la register inay muhiim tahay in la qayb galo barnaamijyada noocan oo kale ay muhiim tahay marka mar walba ha sugin oo laasmin marka wax dhacaan oo marka inay the engagement iga soo fiican tahay idinka dadka mar walba barnaamijkan ku casuumeyna mar walba bixinaysa insha Allah asan aad baa ma santay xamdaad aad baa ma santay dawada idinka saaso kale